anagay wasno dimbigayn wa qaran fay dibkan anaga u keenay qarinimayn wasiin dafari tamangay sultan kooda u keen ben sheegimayn waana qaranne walaalahay naga maqan waxaan rabnaa dimbiga ha qarteena qabiilkan ina anaga dib u keen ninki siyaasa ay todoba bilo markaad xilkahay aad arkay macab soo boodaya maasha aan imaha besh aan aqaanay adiga dhinaca iga istaag wiil yaraste anaga ma waalid doqoyga qabta waa dhici weyse ninki ilaahay waxaad qadaray in besh lagu reeba maanka waa istanaasulayan joogane hadalka waas ayn waan sheega kii macab dunaki maxaa fay waan sheega macab waas asa walaalkii arrinta ka xun oo waxaa sameeya garan waaye macalin mowta ay guun kugu duntay igibi kugu dumiya daran ugaas waxaad ahay marka ani waan tanaasulaya tolk fay un tanaasulay waxaamid u tanaasuli maayo markii walaalkay marka aniga fay liidii oo gacnaha aan qabtay todoba bilood aan nahay adeerkay maxaa cabdi lagaa qabsaday intaa fay kala go'i lahay fay maxaa cabdi u daaye maxamed cabdiyow adeerkay aasta waxban waa lagu dhisee isii waa taqaana hoona bara isii waa taqaanaae hoona bara maxamed adeerkay maxaa isku jawaabay waxaad ahay ballan waa anig waxaad ahay tariibkan igu daban shan sana ani odyaa waa yeelanba haddii ilaahay nabadda u gaarsiiyana 22 hoo iyelan kula gabtaana ballan waa wallahi waan taagnay been kama sheegay microfon maxaa faya lagu wareejiy waxaad ahay fay wiil aa u dhashay wiil fay badbaadin la u dhashay haddii shan toon dhan waqti la gaarin ugaas wax maxamed cabdi wax gaaraan ugaasaan dhisanaynaa ogaada haddii shanta sana dhammaata ugaas gogaashaana gogoshaana gogol we eh gogolka loo dhigaa ma laha waa ballan ogaada waa maxamed fay hadalkiisi suldaanku afri waxaad ahay maxamed odaygu waxaa sheegaa noo dhahan asaga microfon ma qaadanin waxaad ahay wixii maxamed fay dhahan noo dhahan maxaa yeele maadaa odaysha ay hadleen ani waan tagnay waxa ugaasiinta iga soo reebay maxaa waaye marka waxa iga soo reebay ballanta waa wax waajib ah ilaahay qowlkiisa xakamad ah faman nakafa fa inamaa yankutu calaa nafsih waman oofaa bimaa caahada calayhu llah fasayuti ajran cadiima ballantaasaa looga hadlay ninkii ballan burina asaanti u buriyay kii oofi ilaahay ajirsinaay bulshada in la dulmana ma aha anaga waxaan rabaa walaalayaalow xawayaanka ballantaas galaa ka baxa hadda ka hor waxaa dhacday eela bershel ku dhacday bershelida ku jirtaa nin socda uga imaa ninkii dhigtana aan ahayn waxaad walaalow bershelshaan iga bixi warnima birka u dhitee kaama bixin kare maxaad rabtaa war cunug dhalaan soo nuujina iyo daa waan soo noqona birtaas ka bixi birti waa soo nuujisay waa soo noqotay ninkii u dhigtay iyo ninkii ka bixay iyadaa iskuugu maaday qasidaa loo sheegay waa saamaxay war waxa xawayaanka ogyahay oofinaya anigoo bini aadan hadaan oofin weyne ka waran waxaa kaloon soo walaa beer sheekh ibraahin oo ballanta lagu galay wallaahi been ma sheegay saddex afar geed maqab bidhaan joodaa ka nool inta kaloo angegeen haddii ka hor maad aragteen baygul laga abaarbaxo kuwin laga aada iyo booji waa meesha la abaarbixi jiray soo maaha waa ballanta marka waxaan umalayn an anaga gegan maan suweynaa geedi waa angegeeni in anagoo binaadan aan gegan maan suweynaa walaalayaalow ballanta aan oofina fay dhibkan annagaa u keenay qarinimayn ugaasiinta afar iyo tobankaa sultaankooda u keenay been sheegimayn waana qarine walaalahay naga maqanna waxaan rabnaa dembiga ha qarteena qabiilkan ina annaga dhib u keenay qodobka waa kaas waxaa ka daran soomaalidu waxay dhahday khalad kharad laguma sax haddaan annaga khaldanne oon shan iyo toban qof aanahan kurii fay nambarga laleeyahay waa afartan kun afartankiina kun aas adinka go'aan qabiilka ka gaari waaysiin oo meesha saxda ah oos qabiilkan u socdaas u soconin oosuun dhahdiin ugaasiintii aa wala hadlaysi annaga maxaad nagu dhaantiin fay sheega su-aashaas kama jiiba adinka kuraas adinka jeebkii naguma jiro ma ugaasiintaa xaabiso sanduuq weyn oo laba milyan lagu soo gadaa aa ku qurta kuraa adinka hayso ma haddaad run sheegaysiin annaga waa khaldanne waana ogolaanne ilaahayna hana saamaxa fayna musaamaxan weydiisanaynaa labadayna shaksi ahaan musaamaxan weydiisanaynaa laakiin kuraa jeebkiinaas ku jira walaalayaalow go'aanka adinkaa iskale maslaxada qabiilka adinkaa in la jiraa waxyar waxyar maslaxada go'aanka qabiilka adinkaa in la jiraa maslaxada xaggiinaa jirtaa wixii hallaabi kitaab qur-aanna maaha siyaaso waa waa khaldannay waana ogolnahay kuraa jibkiina isku jiraa meeshiis u socotiin waa la aqaanaa meeshiis u socotiin ha ku qaybinina baalka.